qoys danyar ah oo wiil yar ka xanuunsan yahay dalka gudihiisana wax looga qaban waayey ayaa ummadda Soomaaliyeed ka codsaday in ay gargaar u fidiyaan. Cabdisalaan Dalmar ayaa Gaarisa inooga soo diray. Khatrad Tabane waa hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Gaarisa. Waxaa muddo badan ka xanuunsan wiilkeedan yar, waana qoys danyar ah oo aan waxba haysan. Taas waxaa u sii dheer hooyo Khatrad sida ay ii sheegtay hameenkii hurda masiixato walwalka iyo walbahaarka uu ku hayo xanuunka wiilkeedan yar. Dalka gudihiisa waxba loogama qaban karo sida ay dhakhaatiirta ay u sheegeen. Madaxa ayaa payb uga jira ilaa wadnaha agtiisa. Haddaan lagu sameyn qalliin kale, wuxuu wiilkan halis ugu jiraa inuu indhaha beelo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayay ka codsanaysaa inay u soo gargaaraan inta waxa walaalayga dhammaan meelay joogaan bu waan salaamahayaa. Maxaan joogaa Gaarisaan ku noolahay, cunugan madaxa beebka oga jiro, aabihiis waxba kama shaqeeyo. Muslimiinta walaalahay dal iyo dibadba meelay joogaan inay isoo caawiyaan baan rabaa. Cunugan isbitaalka Hindiya waan u wataa, waxba aan haya malaho, aabihiis waxba kama shaqeeyo, gaari makoon iska wataa. Sidaasaan ka codsanayaa walaalahay muslimiin dal iyo dibad meelay joogaan bu cunuga beeb baa madaxa uga jira ilaa intuu joogaa caloosh. Xanuunku marka hore ku dhacay markuu banaanka imaada 10 beri markuu joogo madaxa iska weynaaday oo madaxa ka barre. Istabaalka noola soo orda muslimiin ilaahay baa waxa ii aruuriyeen istabaalka kajaab intaan kasoo geliyo beeb. Kadibna wuu iska jiifta wuu iska jiife cunug kaada iyo xaarka gogosh kaga bixi wuu ahaa. Kadib haddu intan yaroo naruurada aan ku arka wuu soo fadhiistay. Hadda alaalana sidan habeenkii kama saaxdo indhuhu biyo ka wadaa. Beebka in laga bixiyo laga saaro u baahan yahay. Hindiya looga saari karaa. Muslimiinka maxaan ka codsanayaa cunugan inay igu soo caawisiin meeshaa joogtiin badal iyo dibadba waxba uma heli karo. Waxaad ku caawinaysaa ugu soo hagaaji nambarada shaashadda kaaga muuqda. Cabdisalaan Dalmar, wararka RTN, magaalada Gaarisa.